kusoo dhawow Dahab Real Estate. Dahab Real Estate waxay idin soo bandhigaysaa Dahab Tower. Dahab Tower waa fooq casri ah oo ka kooban 22 dabaq. 22 dabaq oo kala baxaya mall ama meherado, xafiisyo iyo apartmentyo kala duwan. Fooqan casriga ah waxaa loo qorsheeyay baarkin 150 gaari qaadi kara. Waxa kale aad ka heli kartaa 6 lifti oo ah kuwa xawliga u socday. Dhinaca moolkana waxaad ka heli kartaa salaanka socda ama escalator sida moolalka casriga ah ee adduunka. Dhinaca danta guud waxaa ka mid ah masaajid, meelaha ciyaalka lagu ciyaarsiiyo, goobaha cuntada ama restaurantyo kala duwan, iyo xarumaha munaasabadaha iyo shirarka.